Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo maalmahanba safaro shaqo ku joogay magaalada Lascaanood, gaar ahaan nabadaynta laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool oo ay weheliyaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland iyo xubno kale, ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah goobaha kala duwan ee ku yaalla magaalada Lascaanood, kuwaasoo ay fulisay xukuumadda Soomaaliland. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa sariibada hilibka, dugsiga sare ee Bowdhanka taasoo dhowaan la dhisay isla markaana weli ay qabyo tahay dhismahaas, iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu daadiyo ee magaalada Lascaanood. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu booqday dowladda hoose degmada Lascaanood, waxaana uu kulan la qaatay xildhibaanada kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Lascaanood. Iyo sidoo kale waxaan soo marnay kormeer ku soo marnay golaha deegaanka ee degmadan Lascaanood, waxaan kulan kula yeelanay halkaa dhammaan xubnihii golaha deegaanka oo intoodii badneyd ay joogto. Marka waxaan iska wareysanaynay xaaladda nabadgelyada degmada, qaybtay ka qaadan lahaayeen barnaamijyada dowladda hoose iyo diyaarinta barnaamijka qorshaha 2019-ka iyo diyaarinta miisaaniyadoodii, si fiican bay u shaqaynayeen. Warbixin aad iyo aad u kooban oo xaaladahooda ka warramaysana way nooga warbixiyeen, wixii raayihii anukaanu ku kordhinaynay iyo wixii qorshaha cusub iyo siyaasadda dowladda arrimaha golayaasha deegaanka ay ka leedahayna waan halkaas waanu ku kala qaadanay. Kabacdina waxaanu soo marnay kawaanka magaalada Lascaanood, halkana waxaanu hadda imika joognaa dugsigii boardingka ee magaalada Lascaanood oo runtii dib loo casriyeeyey oo si aada iyo aada u qurux badan maxaan ku dhahdaa ayaa loo dhisay, dhismihiisiina aada loo casriyeeyey, qalabkiisiina uu diyaar yahay. Kulankaasi wasiiradii guddoomiyey, wasiirkii guddoomiyey waan isku wareysanay, wixii tala iyo tusaalaha waa kala qaadanay, wixii talaa waan ugu kordhiyeen annagu, wixii ray aanu haynay waan ku kordhinay, si fiican bayna ugu soo dhammaatay. Kolay golaha deegaanka siyaasadiisa kuwaad waxa weeye nabadgelyada, oo haddaan dee nabadgelyo la helin wax kaloo jirayaa ma jiraan. Meesha tan waxa weeye xilliga dabayshu ay xagga u socoto, dee magaalada wax laga yaaba inay ur iyo militariga iyo ay ku keento, laakiin inta kale meeshaasi wax weeye meel ka wacanu qodmiso Lascaanood ku taalla ma jirto. Mali Ismaaciil Haradigeed, Aerial TV, Lascaanood.